waxaan ku tanaasulay taasna waxay ahayd tanaasul kale inaan qaato tanaasulka marka inta jeer ee madaxweyne Farmaajo tanaasul u sameeyay doorashooyinka dalka 5 Juun 2018 shirkii Baydhabo waxaa heshiis lagu gaaray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nooca hal deegaan doorasho ah single constituency markii sharcigaas ay xukuumaddii diyaarisay ayaa baarlamaanku diiday mid cusub oo qof iyo cod majority ah ayuu keenay madaxweynuhu waa u tanaasulay lana qaatay waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u cadeeyay kan kii aan tashiin u sanahayn laakiin aan saxiixay haddii dalku hor u soconayo sharcigii baarlamaanku keenay ee qof iyo cod ee majority-aanka ahaa ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland diideen kadib 14 Juun 2020 madaxweynuhu waxa uu shirku wada casuumay maamulada casuumaadiisii inta diideen ayay dhuusamareeb ku shireen kadibna madaxweynaha ku casuumeen isagoo ay gogashiisii diideen ayuu mar kale u tanaasulay oo toodii aqbalay shirkii Samareeb 3 ayaa dawlad goboleedyadu diideen sharcigii doorashada ee qof iyo cod madaxweynuhu waa u tanaasulay waxa uu la qaatay nuucii ay soo jeediyeen ee doorashada deegaamaysan misna waxaa ka biyo diiday Puntland iyo Jubbaland September 2020 madaxweynuhu waxa uu Muqdisho shir ku wada casuumay dawlad goboleedyada madaxweynuhu waa u tanaasulay isaga oo ku yiri wixii aad ku heshiisaan baan idin la qaadanayaa ee soo qora idinku waxa sidaas ku yimid heshiiskii 17 September waxaan ku yiri qol gala wax ku soo heshiiyay qol bay galeen muddo waxay ka shaqeynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay markii ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idin kuga harsan haddii waxaan public soo dhigno oo aan ku heshiino ama ka noqotaa ma yiraahdeen kama noqonayno wixii arrin waa helnay waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyay heshiiska 17 September kaliya waxa uu madaxweyne Farmaajo soo jeediyay in lagu daro laba qodob oo kala ahaa 1 in guddiga doorashooyinka qaranka ay doorashada qabtaan 2 in haweenka tartamaya qarashka diiwaangelinta laga yareeyo labadiiba waa laga diiday kuma sadhagina waa u tanaasulay kadib markii heshiiskii 17 September ay Jubbaland iyo Puntland diideen inay fuliyaan madaxweynuhu waxa uu erga ahaan ugu diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda kadibna madaxweyne Qoorqoor waxa ay u soo dhiibeen 3 dalab markii uu saddexdoodii shuruud madaxweyne Qoorqoor dawladda u keenay madaxweynuhu waa wada aqbalay saddexdii shardi balse iyaga ayaa dib u gurtay isaga oo 5 bilood ku baaqayay dadaalna geliyay in la fuliyo heshiiskii ayaa si xal loo gaaro horena loogu socdo madaxweynuhu mar kale Samareeb ku casuubay dawlad goboleedyada si loo xalliyo waxyaabaha hortaagan fulinta heshiiska taas oo muujinaysa heerka uu madaxweynuhu u turayo dalka iyo ka go'naanshihiisa in doorasho la aado markii shirkii Samareeb 4 la isugu tagay madaxweynuhu waxa uu tanaasul ka muujiyay dhammaanba qodobadii ay xujada ka dhigeen qoliyaha diidan fulinta heshiiska waxa uu aqbalay 1 in senator Cabdi Xaashi xubna laga siiyo guddiga gobolada waqooyi 2 in xubnaha guddiga ee laga cawday la bedelo iyo 3 in dhammaan xalalkii dhexdhexaadinta gedo ee la soo jeediyay oo mid waliba aqbalay balse mar waliba xujo hor leh ayay ku gudbayeen mar waliba oo ay dalab hor la soo jeediyaanba madaxweynaha si uu wada jirka qaranka u dhowro waa u tanaasulay balse markii uu xujo furo si hore loogu socdo mid hor la ayay keenayeen si aan loo dhaqaaqin xaalkoodu waxa uu marayaa maantaba farbaa mayrla iyo marmarsiyaa muska ii galay